ਸਾਧਨ ਹੈ। ਆਬਾਨੀ ਸਲਾਮਯਾ ਮਿਦ ਲਬਾਦ ਯਾ ਮਿਦ ਸਦਹਾਦ ਬਾ ਉਹ ਸਲਾਮੀ ਸੋਬਤਾ ਲਾਈ ਗਸਾਰਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਇਆ ilaabina howlahaasoo dhan soo wulsaa ma ahayn jirinay waxa weeye waa facebooka sharci u yaalla imaa sheer garaysaan imaa laag saartaan imaana hadda haddaan qosolinahayn iska keentaan waayo qofka wayma niyadiisa qofka inla hadlaya niyadiisa ilaalisaan aad iyo aad baan isalaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka shacab weynaha kala jooga adduunka dacalladiisa xaaladda soomaaliya waa iska akroon tahay meel meel bay ka dhacaysaa waxaweeye kaftanka siyaasadda wiigan waa shidan yahay saanu hore aynu ku sheegnay laba isbuuc ka hor ama saddex isbuuc ka hor ayaanu kaftankayga siyaasadda waxaanu ku soo darnay dadka ugu shaqada yar wasiirada ugu shaqada yar dowladda hadda dhisan iyo waxyaalaha lala dabacsan yahay baan nii soo bandhignay dadka raba imaan ka takhalusaan baan nii soo bandhignay maanta ayay dhacday marka taa laftigeeda iyadoo qeexan waxaanu ku akhriyaynaa wax saxa weeye soomaaliya waxaanu ka dhaadhicilaynaa waxaanu sheegaynaa ciyaar maaha waxaan sheegaynaa waa maqal iyo arag weeye maqal iyo arag mar daarta wax sax wax haddaad maqashid oo aragtid laakiin haddaad maqashid keliya calaamad su-aal waa saari kartaa laakiin waxaanu nin sheegnay had iyo jeer waa maqal iyo arag weyn marka waxaanu nin sheegnay laba saddex wii ka hor in saddex wasiir iyo hal mid oo soo socda in ay ugu shaqo yaraan iyo howlaha lagu eriyey iyo sababta lagu eriyey iyo imaanu saddex wii ka hor nii soo dignayd waa nii soo deynaynaa bal imaadna maqashaan marka had iyo jeer waxaanu nii soo bandhignaa wax saxa oo ku dhisan xaqiiqda ku dhisan marka kaftanka siyaasadda wiigan caadi maaha waa shidan yahay waxaa isna jamaal oo ah wasiirka qorsheynta oo in yar ku fikraday ayaa isna wuxuu jooga gobolka sanaag magaalada baran ayuu tegey siduu ku tegey qaabkay u tegey sidii loo soo dhoweeyey somalilanta iyadu sida waa aragtaa puntlanta sida waa aragtaa dowladdana federaalka sida waa aragtaa miyaa la diray mise uu iska tegey taasna waan isoo diyaarinaynaa oo idiin soo bandhigi doonaa iyo yuusuf garaad siduu ku maqlay markii la eriyey subaxda hore ceer lagu soo kacay waa nin hadi shaqo ayuu ku reegay horta shaqaa loo diray waxaa ugu daran nin homework loo diro homework wax ka xun moogta homework adag marka lagu diro madaxaa ku wareeraya mar nalkaa shidaysaa mar waa baktiinaysaa mar shaahaaba cabbisaa ra-iisul wasaaruhu waa khiyaamada ninka khiyaamo badan lahay ma abuurin wuxuu u diray waxyaalo adag buu diray wuxuu yihi lacag ayaa ina siinaysaa qadar intaasa dowlad goboleedyada ayaan rabnaa imaan u qaybino bahashana marka la kala jaro iyo marka laysu qaybiyo lambar aan si saxa ku imanayn buu siiyey hooyo lambarkaasaan rabaa si cadaalada in lagu qaybiyo ninkii saaxiibka ahaa yuusuf garaad ahaa habeenkii oo dhan buu soo jeeday habeenkii oo dhan buu wuxuu mara wuxuu lahaa ka jar mara ku dar xisaab adag baa loo dhiibay xisaabtii adag kadib subaxdii markaa aaduu islahaa seexo ayaa wiil yaroo adeer yahay ayaa facebooka furay mise waxaa ku qoran facebook waa mugta waa facebooka waxyaalaha aan rabnay baan ku dacweynay ka mid tahay weligaa qof ehelkaay ma dhintay adigoo aan weli ogaan subaxdii ma iska soo kacday ila dadku waa kalaa qaar bay subax u tahay qaar bay habeen qaar makasaadmaqlasa ilaa ilahay naxariistii jannaa ka waraabiya hebel hebel asalla bismi illahi raxmaan raxiim umaba ogiya makasaa telefon bilaabaysaa ila xale wixii laysoo wacay weyn mindhaa saaxiibkaa iyo telefon baa subaxda erle lagu soo dhuftay isagoo bisanka qabsanayo yidhi war maxaa jira waxaa la yidhi waa ma maqashay hadda waa nin maraykan joogaa la hadlaya ma maqashay shaqadiin lagaa qaaday
يوسف waa rumaysan waayay wuxuu miyad waalantiin maana waalan si aadan baa laga yeesay si leeri adoo laakin ma waalanta adoo mareekan jooga sire ku ogaatay in leeri yarkii yaraa isoo waslaayeen adarka waha ma waxa ka xuntahay uu yiri jagadeeda uu sirnimo maada dadka igu soo horeeyay maado adeer dadka igu soo horeysay adiga dagaal baa ka dhaxdhaxay wiilkii yaraa soo sheegay oo yiri waa lagu yiri telefoonka ayuu dhigay yarizo ayuu la hadlay ku dhuftay yarizo kama qaban ra-iisul wasaaruhu wacay ra-iisul wasaaruhu telefoonkii waa bakhtiistay kadibna yarizo buu ku celiyey yarizo baa wuxuu la soo hadlay sagaalkii subaxnimo markaa iyagoo ahayd war yuusuf ii waran buu yidhi maxaa dhacay markaasuu waniga yar baa iga soo wacay inkaar qaba ah oo habaaryaga barqaba oo jagadayda ka xun ayaa wuxuu igala soo hadlay maraykan wuxuu yidhi waa laga qaaday xilkii marun baa mise waa been markaasuu waa run haddaan jajaraayad qabanayaa aan ku sheegayo ku shaacinayo jagadaasi imaynan dhaaftay markaasa hadal ugu dambaysay meeluu joogana ugu dambaysay yuusuf garaad waa raadinay telefoonkaan ku wacnay hase ahaatee telefoonka waa naga qaban waayey markaa waxaanu siinaa had iyo jeer qofka shaqada markaa laga eryo ilaa laba casho kadib waraysa baanu ka qaadnaa laakiin isla markiiba lama helo waxaa la helaa had iyo jeerka markiiba wasiirka la magacaaba markiiba la helaa juxa soo hadhay juxa diyaarad baa la saaray waxaa la yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliyeed farmaajo ayaa sabtida wuxuu tegi doonaa puntland garoway ayuu tegi doonaa marka waxaa la yidhi usii gogol xaadh mar haddaa tahay reerka xeebta halkaa degan ee puntland usii gogol xaadh baa la isna homogasa loo diray diyaarad baa la saaray hawadu ku maqnaa hawada marka ku maqnaa salaantii ugu horreysay waxaa salaamay gaas gaas baa yidhi wargaasuu raggii soo dhoweyn lahaa maxaa ku dhacay buu yidhi keligaa maxay tahay meesha ay taagantay raggii soo dhoweyn lahaa miye ila waa wasiir federaala wuxuus lahaa dad badan odayaal badan wax badan baa kusoo dhowey dad badan baa kusoo dhoweynaya waraabaa raqaba war ma ogid buu yidhi intii aad diyaaradda soo saarnayd shaqadii waa laga qaaday juxana gaas baa u sheegay in shaqadii laga qaaday wuxuu yidhi nasiib baad leedahay haddaan ku imiba waa kula beegmaanoo meesha marayaale juxa imanaya makasaanta juxo sotii leeriyey wuxuun ka soo doonayaa puntland marka juxo saasuu ku ogaadaysna in shaqadii laga qaaday haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka ugu sheegi weyday shaqsiga xilka laga qaadayo ama shaqsiga la eryayo markaa soomaali waa isdhaqaanaa mugti horta number one waxaani anaa waxa weye xoogaa siyaasadda waynu ka dhiin daloola number one waa soomaali isla markiiba idaacadaha u yeedhayaa waxay leeyihiin markii aanu garanay 25 qodobka afartanaad wuxuu noo sheegayaa markii aanu aragnay inaan dowladda lala shaqayn karaynin way iscasilay markaa dowladda kaga horeynaya haddii lagaaga horeeyana shirjaraayada ka daba qabataa waa eryi lahaa iyo waxaas shaqayn maayaan number one taasaa looga baqay haddii loo sheegi lahaa imay sameeyaan number two waxaa laga baqay haddii loo sii sheego oo la yidhaha jagada waa laynka qaadayaa intaan shacabka loo soo sheegin dadyoogaha loo soo bannaan dhigin waxaa kaloo laga baqayaa in xisaabaadka iyo wax ay adduunka ay istaba mariyaan isla markiiba waxaa laga waa laga friis gareeya baswordada laga bedeshaa kombyuutarada baswordadooda laga bedeshaa wuxuu dhan baa laga bedeshaa emailka laga xidhaa intaan la eriyin ka hor adduunkan caalamkan hore u maray qofka marka waxyaalihiisa shaqadiisa u qabsan waayo waxaa loo sheegaa two choice baa la siiyaa waa loo sheegaa dadka waxa la yidhaha dadka warbaahintaas loo soo dhibandhigaa waxaa la yidhahda ma iscasilaysaa mise waa ku erinaa iscasiladaadu iyo eriyinku laba ujeeday kale leeya haddii lagu eriyo waxaa weeyaan hadhow shaqo meel aad u raadsan kartid male de waa nin la eriyaad haddii aad markaa tiraadid waa iscasilayaa na waxaa weeyaan de markaas waa xoogaa rajaad leedahay nin iscasilay baad xoogaa oo ka yara fududah markaa soomaalidu lama odhan karo oo looma sheegi karo lama odhan karo wasiir hebel hebel fulaan hebel hebel waa lagu casilayaa markaa wasiirnimadii waa lagaa casilayaa haddii aad tidhaahdid number one wixii meesha joogay uu hayay oo markaa hantida dadweynaha ahayd oo dhan buu gam ka sinaya wixii dowladdu iska lahayd ayuu meela mare la garan maayo number two idaacaduhu isugu yeedhaya markii wuxuu leeyahy way iscasilay lama shaqan karo dowladdan waa dowlad xun madaxweynaha ra-iisul wasaaraha anigu waxaan ahay nin soomaaliyeed markaan eegay dadka aan jeclahay soomaaliyeed markaan eegay ummadda soomaaliyeed xilkay ii dhiibatay markaan eegay inaan laga maarmaynin buu odhanayaa markaa waa sii daynayaa markaa dowladdu waa kashif weeye waa kashifay markaa dowladdu waxyaalahaas iska ilaalinaysaa markaa hala yaabina hadday midi tiraahdo xisaabu dirto
mid isagoo diyaarad jooga erido way iska badan tahay hoosh marka kaftanka siyaasadda wiigan way noo shidan yahay waxyaalo badan baynu ku soo qaadanaynaa waxyaalo badan baan nahaynaa aragtiyaanu nahaynaa waxyaalo aydan rumaynaynin oo ka dhex dhaca dowladda federaalka anagu waxaanu ka yaabannahay ninka la yidhaah farmaajo ilaa hadda khudbad fiican oo ummadda oo u jeediyey ilaa iyo intii uu la doortay ma hayno oo socotay 20 minute ama 30 minute wuxuu noo sheegaa inuu yahay soomaali jecel yahay walaalayaal haddaynu nahay soomaali aynu isjeclaanno walaalayaal haddaynu nahay soomaali aan noolaanno walaalayaal waxyaalo adiga kicinta dadweynaha awal siyaad bare dumarka iyo rag buud buu siin jiray shaqadaas u gooniya dadka kicinta shacaabka hadda isagaa bilaabay waayo af soomaaligiisa limitira madaxweynaha ilaahay iska daayay waxa weeyaan waymu markaa kusoo markaa waymu dadka kiciya walaalayaalow waxa weeyaan waymaynu gacanta isqabsanna walaalayaalow waymaynu meel ka soo jeesanna walaalayaalow waymaan ciidan samaysana de adaa madaxweyney samay maxaad nogu sheegaysa adaa birta daabkeeda hayee samay annana waa kugu raacayna dadka khudbad weymaad u soo jeedisaa dhaxalgala maxaad rabtaa saddexda bilood waxaad samaysid maxaad soo samaysay maxaad dadka u qabatay maxaad dadku hadda kugu aaminaan waad samaysay ila in kugu filan waa haysatay marka madaxweynu ciyaarta aadna jooji ka jooji meesha ra-iisul wasaaruhu xoogaa afsoomaaligiisu waa yaro fiican yahay isaga xoogaa waa ka yaro baxaa laakiin madaxweynuhu xaaladiisa anaga garan maayo afsoomaaligiisa waa kicin bal idinku fiiriya ilaahay baanu ku dhaariyey soomaaliye madaxa iska marine madaxweynuhu ha noolaada idinku laftiinnu waxa weeyaan wuu iska kacdaan mugti madaxayna yar waa kacda qofku iska jec aad baa u jeclaataan aadna ugu necbaataan wax dhexdhexaada malihin soomaalida dhexdhexaadka waa ka maqan qofku aadna ha u jeclaan aadna ha u necbaan ee ku qiimey waxa uu markaa sameeyey ku qiimey waxa uu markaa yahay ku qiimey waxa uu qabtay muxuu qabtay qofkani adigoo aan u eegaynin qabiil adigoo aan u eegaynin shaqsi adigoo aan u eegaynin ehel jacayl qofka bini aadankaa sheeg wuxuu qabtay farmaajo khudbadihiisii oo dhan soo sar xaal baan bixinayaa raaligelinna waan bixinayaa haddii aad heegshaan khudbad 20 minute socotay uu ka hadlayo waxyaalaha uu sameeyey uu samayn doono iyo waxyaaluhu dadka u soo wado iyo waxyaaluhu ku guulaystay iyo waxyaalo oo soomaaliya oo saxa oo dee madaxweyne khudbad uu soo dhigtay ah ma hayaa waxaan hayaa oo keliya walaalayaal waxa weeyaan soomaali baan nahay waan ognahay soomaali maan nahay walaalayaal way isjeclay isma jeclinayn haddii isjeclay dalka inu dhisinayn madaxweyne walaalayaal waa wax adiga wada aynaan garanayn bijigaaya marka waxaan leeyahay dad ushaayargaray dadka kicinta iyo shucuurta dadka kicinta dad ayaa ku shuqulle dad baa wasaaradoodii ay tahay dad baa waxaa iyaga shaqadooda adiga waxaa lagaa rabaa bal ummaddan iyo dadkan aad madaxweynaha u tahay oo aad hogaaminaysid maalin waxaad akhridaa khudbad taariikhiya oo laga yaabay madaxweynihii hore uu akhrin jiray laakiin inkastoo aan hirgeli jirin khudbado wuxuu akhrin jiray innaba aan caadi ahayn oo soomaali ay cuni karaan kana degi karta laakiin ta madaxweynaha farmaajo wallaahi haddaad xitaa biyo ku laqday hadalkiisa marmar baana ku maraynin laakiin hadalkiisuna waaye hoos buu dhigaya waa imaad codkaagu uu kor yahay uu codkaaga la maqli karaa codkaaga uu yahay dee wax laga yaabay u yahay marka madaxweyne waxyaalahaasoo dhan kaama qaadan karno marka waxa weeye insha allah way isu soo noqon doonaa waxyaalo badan baan nihaynaa sabtida kaftanka siyaasaddana ha dhayalsanina ayaar maaha run baan ii sheegayna waxyaalahaanu inuu ku soo bandhigno waxyaalo saxa jira waxaanu xidhiir la leenahay dadyo badan oo ka shaqeeya dowladda u shaqeeya weliba gudaha ugu jira dowlad goboleed kasta iyo dowlad kasta waxaanu inuu ka sheegnaa waa wax saxa waa wax aanu hayno waa waxaanu inii soo dhigayno aragtideedi inayn siinayno marmar baan waxaanu tusaynaa waxyaalo soo jiray oo saxa oo aan rabno imaad balqaadataan bal dib u raaca idinku waxa weeye qalbigana ka saara qabyaaladii waxaa markaa gobolkaaga la soo gaadho hana odhanina eesabababababababa ninkasta marka qalbigiisa inta kale waa quslayaa marka magaaladiisa la soo gaadho canaaqaya hadda waxa noogu jira meesha in boqoska nooga buuxaa waxa weeye ninkasta marka maalinta gobolkiisa runta laga sheego ayuu xanaaqaa boogta soomaali haysa boogta haysa waa qabyaalad weliba qabiil maahaye waxa weeye waa qabyaalad waalan weeye qabyaaladaa kala duwan waa qabyaalad waalatay weeye qabyaalad hadday waalatana waxba lagama qaban karo aad baad u mahadsan tihiin qalbigaa ini salaamay aniga ini salaamay kulli waa ini salaamintihiin waa inoo sabtida dambe